waxaanu xariga ka jaraynaa Taylor House meheradan oo casri ah oo lagu tali doono suudhadhka iyo shaadhadhka iyo safaariyada iyo khabsaanta iyo waa meherad casri ah marka in Ilaahay barakeeyo xariganu ka jaraynaa bismillaah waxaanu Ilaahay uga baryaynaa meherada uu sameystay ninka dhalinyarada ahi ee laga sameeyay xoolaha xalaasha iyo xoogga lagu aaminay dalkii hooyo in Ilaahay uu ka dhigo mid la manaafacsado Waxaabeenimada xalay magaalada Hargeysa gaar ahaan dabaqa 2aad ee fooqa tiyatarka si rasmi ah loogu daafuray meherad casri ah taasi oo lagu magacaabo Taylor House meheradan adeegada casriga ah ay bixinaysa waxa kamida tolista suudhadhka iyaga oo lagu jaangooyay cabirkaaga khamiisyada safaariyada iyo noocyada kala duwan ee dharka haweenka xariga jirka meheradaasina waxa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani Maxamed Haaji Yuusuf Waabeeye mas'uuliyiin kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimada ugu horreyn waxa halkaas ka hadashay Raxma Cali Caydiid oo ka mid ah mas'uuliyiinta meheradani waxaana ay ka warbixisay adeegyada kala duwan ay bixinayaan bismillaah waan soo dhaweynayaa mas'uuliyiinta iyo marti sharafta halkan ku caasimin caawa waxaan ku soo dhaweynaynaa meheradan cusub oo adeegyo casri ah insha Allah bixin doonta sida suudadka khamiisyada dharka safaariyada waan soo dhaweynaynaa dhammaan insha Allah mas'uuliyiinta iyo marti sharafta mudan ee halkan isugu timid dhankooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiin ka socday xisbiga wadani dhalinyaro haween waxaana ay soo dhaweeyeen adeegyada casriga ah ee meheradana bixinayso iyagoo ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada Hargeysana in meheradani ka adeegtaan isla markaana ay dhiirigeliyaan dhalinyarada la yimi halabuurkan ganacsi Taylor House waan soo dhaweynaa meheradan cusub ee loo furay awl waa in lagu fogaayay kuwii hore imika tiyaatarka qaybta 2aad un baan soo fuulaynaa waa meherada waxaan leenahay ganacsadaha yar ee daada yar ee inoo furay aynu ku soo dhawaano hadduu gudoomiye waabeena xadiga ka jira way iska barakee ooysa waxaan u leenahay macaamil khaasan ku noqon doona walaal insha Allah bilay dhamaan waxaan ugu baaqay qabtar qurbajoogta aad wadanka joogta in dukaankan oo ah Taylor House in ay ka soo qayb galaan ay aad ugu adeegtaan in dukaanka iyo meheradan waxaan soo duceynaynaa waxaan kala u sheegnaa qurbajoogta inay ku taalo meherada qaybta tiyaatarka deeragii gurdoonka ay wixii kala walaal qalbiga waa yaala caawa oo ay bisha tahay 22kii October waxaanu xariga ka jirnaa meheradan oo cusub oo inoo tali doonta dhar kala duwan sida suudhadhka oo kale khamiisyada oo kale safaariyadan oo kale shaadhadhka gaarka ah oo kale meheradana waxay ku taalaa dabaq 2aad ee tiyaatarka si weyn baan ugu soo dhaweynaynaa meheradan iyo mulkiilayaasheedaba in aanu inay soo kordhiso wax ku cusub tiyaatarka hore loogama haynin tiyaatarka meherad gaar u tooshada safaariga oo kale iyo shaadhadhka iyo suudhadhka iyo khamiisyadaas oo dhan agabka kala duwan ee la tolayo waxa raacsan oo kale oo iyaguna qorshaha ku jira cabaayadaha oo kale waxa ku jira toobabka oo kale dad professional baa ku tolaya design-ka doontana oo lagu tolaya size-ka doontana oo lagu tolaya marada way iga badatay iyo gacan baad dheereysay iyo waxa si ma jiraan shay ku leeg bad imka ka xiranaysa Taylor House waxaan u leenahay masha Allah macmiisha ku soo dhawaada toobabkii hablaha aanu de toobkan ka horaysiinaya toobabkii hablaha maasha allah safaarigii maasha allah shandadihii suudhadhkii maasha allah maxaa la yidhaahday khamiisyadii jaamacadaha ardayda jaamacadaha qalinjabinta maasha allah way badan tahay maasha allah meheradu alxamdulilah rabbil caalamiin aadna way qurux badan tahay waxaanu leenahay macmiisha soo dhawaada waxaanu xariga ka jaraynaa oo itaay habeenkii ugu horreysay la furayay meherada Taylor House tiyaatarka dabaqa 2aad meheradani waxay haysaa suudhadhkii oo lagu tolaayo dalka hooyo khamiisyadii safaariyadii shaadhadhkii iyo waxa weeyaan aga badan oo dhalinyaradu ay u baahan tahay waa meherad mixiro alaabo badan isugu jirta kuwa dalka gudihiisa lagu sameeyo iyo kuwo kaloo lasoo dhoofiyaba oo leedarkii kabihii tolmihii isugu jirta waxaanu Ilaahay uga baryaynaa meherada uu sameystay ninka dhalinyarada ahi ee laga sameeyay xoolaha xalaasha iyo xoogga lagu aaminay dalkii hooyo in Ilaahay uu ka dhigo mid la manaafacsado oo soo saarta wixii la geliyay wax ka badanba ganacsiga xalaasha ahina wuxuu weeyaan baraku leeyahay barakada uu leeyahayna waxaan rajaynayaa Ilaahay uu uga dhigo mid lagu barwaaqaysto
waxa kale oo aynu ugu baaqaynaa dhalinyarada degmada gacan libaax iyo caasimada Hargeysa guud ahaan gobolka Murud Jeex inay meheradan ka adeegtaan oo ninka dhalinyarada ah ee xoogiisa xalaasha ka sameystay Taylor House in loo yimaado wax laga tosho lagu xurnaado lagana adeegto ugu horeey waxaynu baarkayna u duceynaynaa meheradan cusub ee Taylor House oo laga furay tiyaatarka dabaqa labaad meheradan dhalinyaray furtay waynu dhiirigelinaynaa dhalinyarada maxay haytoy baacmisterka ku dadaalaysa ee doonaysa inay waqtigooda geliyaan business aada baynu u dhiirigelinaynaa waana meherad casriya oo isku joogyadii oo dhammaystiran hadday tahay safaariyadii iyo suudkii iyo weliba kabahoodii oo iswata iyo khamsaantii oo ay dad professional ah oo aqoon u leh ay inoo sameynayaan runtii waa waxay ku tusaysaa in dalkeennu la soo qabsanayo maartay wax walow ama meherad walow casriyaba markaa runtii waynu u ducaynaynaa waanaynu dhiirigelinaynaa waanaynu baarakaynaa waxaanaan idileenaa adiyo jeer ku xidhnow Taylor House aniguna dhalinyaradu baan wax badan kama weyniya ka mid ahayo waa dhalinyaradaydii baa furatay marka ilaahay waxaan uga baryaynaa in meherad khayr qaba oo laga faa'iido barakadun bay ka tahay in ilaahay barakeeyo Ibrahim Shoker CBA TV Hargeysa. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط ما عاد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها